agaasimaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland Jeneraal Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa shaaciyay dhalinyaradii ku guuleystay taxanka ka mid noqoshada ciidanka cusub ee dabdamiska Soomaaliland, gaar ahaan kuwa degmada Ceergaba. Waxaanay taxankaasi ku guuleystay 26 xubnood oo ka soo baxay ay ku dhawaad 200 dhalinyaro oo maalintii shalay taxan lagu qabtay garoonka weyn ee Daalo. Waxaana munaasabadii lagu shaaciyay oo lagu qabtay xarunta degmada ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Xildhibaanka ka soo guraha deegaanka waxaana halkaasi tirada ku guuleystay taxankaasi waliba hadla dardaarana. Halkaasi ka soo jiray agaasimaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland Jeneraal Cabdiqaadir Cumar Xaashi. 190kii cusi waxa uu soo gudbay oo miisaanka ka haray 104 afriisteetana waxay u soo gudbeen imtixaankii 2-3aad 97 xubnood oo kamid ah waxay u fadhiisteen imtixaanka 5 xubnoodna maqanayaal iyo xubno la ganaaxay oo wax istabamarin sameynayay bay ahaayeen oo anshax ahaan looga reebay 97kii xubnood oo kale sidii ay u kala sarreeyeen ay dhibcihii imtixaankii arbiska u badnaaye orodka iyo tuumbada iyo salaanka iyo qofqaadista iskugu jiray loo kala helay iyo sidii imtixaankii kale ee isaguna diinta taariikhda iyo xisaabta iskugu jiray ay u kala heleen baan deetana boqolleyda aanu ugu soo saarnay. Waxaa cajiib noqotay in 3 xubnood ee ugu dambeeya nambarka 24aad 25aad iyo 26aad ay isku dhibca noqdeen, meelnaba ay ku kala hari waayeen halkay 24ka kale kala sarreeyaan. Marka run ahaantii tirada rasmiga ah ee ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha guduhuba ay 25 xubnood, hal xubin baa dhex taala. Xubinkaana arrin maamul baan ku xallin doonaa insha allahu tacaala arrintiisa, taas waa taa. Marka warbixinta imtixaanka halkaa kaga gudubno, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada halkan soo baxay nasiibkii calafku u raacay, nasiibka ay heleen ee ay kaga hormareen saaxiibadood. Run ahaantii imtixaanka cid dhacday ma jirto, hase yeeshee sida imtixaanada ciidanka dabdamisku yahay, dhammaan xubnaha kusoo xiga oo dhani hadduu hal xubini halkaa ka baxo oo caafimaadkiiba imiga gelayaan maanta, caafimaadka qofkii kusoo bixi waaya waxa soo geli doona xubnaha kusoo xiga. Haddii tababarka cidi ku hadhana xubnaha halkaa kusoo xigun baa qaadan doona booskaasi. Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo dardaaran iyo duco isugu jira halkaasi kasoo kala jeediyey xildhibaan Qamar Maxamed Saalax iyo taliye ku-xigeenka ciidanka Asluubta Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha qeybta Bileyska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaan idinka rajaynayaa inaad tihiin inama aad noqotaan magac iyo maamuus iyo sharafti gobolka u soo jeeda, inaad noqotaan kuwa dowladda u daacada, inaad noqotaan kuwa hooyooyinkood saru qaada, inaad noqotaan berrito caruurtooda kuwa tarbiyad fiican ku rabaya oo aqoon fiican siiya dalkiiyo dadkaba kuwa u dadaala, inaad noqotaan ayaa laydinka rajaynayaa. Rafaadkii shalay aa u soo marteen waa idiin jeednay, goobjoog baan nahay. Rafaad baa ku soo baxdeen, nasiibkiinaa idin siiyey iyo tacabkii aa imtixaanka ku soo gasheen. Inaad gobolka ku mitishaan de sharaf iyo karaamo, waxbarashada inaad ku dadaashaan dardaarmaya, horta balwad inaydnaan gelin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idinku dardaarmayaa la ka cabsi. Marka hore saaka waxaan idinku soo dhoweyneynaa oo idinku hambalyeyneynaa ka mid noqoshada aad ka mid noqoteen ciidamada qaranka, haasatan ciidanka dabdamiska qaranka. Kusoo dhawaada baan idin leenahay intiinaa ku guuleysatay. Qodobka labaadna waa idiin ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii dadka iyo dalka iyo diintaba anfacaan lahaa idinka dhow. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalaha hambalyo ku aadan madaxda taliska guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland iyo waliba agaasimaha ciidanka dabdamiskaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maayar ku-xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Degmooyin kale aad u tegeysaan ama gobollo kale ayaad u tegeysaan, tartan baa la gelayaa. Waxaanu haddan
وحنو إذا كرت شيئا إن النقطان كوي ترتن كوكا النقطة كوي كوكا النقطة إن النقطان وحي كوي من أسد ذلكينا وحي كوي من أسد دمدينا وحي كوي من أسد وحب رتان وحي كوي من أسد سيداد إذنكو نيادة وقوها إسان إن قبل كيني وحوان أكثر نسوه إسان وحارونتي أمان مضان أقاسمها يهو قامدة يعيدن كودة أي وطان يدون دوم إسكاقرنكا وحالك ينوغو يمي ويمتحان كقاريي وصفي عانو قودة براديقي صوانا كالساري لابا بغول وحبنود كسوا كالساري intii natan lamaanta halka kan soo taagay aad bay nagu mahadcelinaynaa aad iyo aad baan raantii ugu faraxsanahay dhalinyarada soo baxday maanta ee ka soo baxday gobolka ama degmada Ceergaabo runahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay tan inamada kale aan soo bixineeyna guuleystay oo samray ku samray macnaha imtixaanka laga qaaday ku samray baan aad ugu faraxsanahay oo nin waliba isagoo aan waxba qabin maanta banaanka u baxayo raalika sida uu soo baxday aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaya agaasimaha iyo ciidanka la socda oo imtixaan sharaf leh ka qaaday ardaydii reer Ceergaabo maanta oran mayno in hebel baa hebel ku keenay intaas oo madaxa baa hebel keentay dardaarankayga hore ku jirtay taas inaannu aan ninna weexan oo ay imtixaanka u kala hadaan Cali Aadu Daahir Telepishka caalamiga ah ee Cable TV magaalada Ceergaabo.